munaasabadanoo lagu maamuusayay ardayda ku guulaysatay tartan aqooneedka bisha ramadaan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne ay tiradoodu 600 kor u dhaafaysay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen madaxda soomaalida ee dalka yeman, mas-uuliyiinta hay-adaha gargaarka, iyo weliba dad magac ku dhexle bulshada soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa fanaanka soomaaliyeed al-ustaad axmed naaji sacad. munaasabadda oo lagu tartansiinayay arday kala matalaysay jaamacadaha xudeyde iyo xadramuud oo kama dambaysta isugu yimid kana soo dhex baxay ilaa 10 jaamacadood oo ardayda dhigata ee soomaalida uu baratankoodu soo jiitamayay bishii ramadaan oo idil, ayaa waxa ay guushu ku raacday ardayda soomaaliyeed ee matalaysay jaamacadda xudeyde ee ku taalla gobolka ku yaalla waqooyiga fog ee dalka yeman ee xudeyda. mid ka mid a ardaydii ay guushu raacday oo lagu magacaabo muuse cabdalla axmed ayaa hadal kooban munaasabadda ka jeediyey, isagoo sidoo kalena jaamacadihii ay ka soo adkaadeen u hambalyeeyey. dhammaan jaamacadihii ka dhex galay tartanka oo ay ahaayeen 10 jaamacadood oo aad ishayay usoo soo dadaalay, dhammaan waxaan leenahay dhadhanka markiina kasoo sidoo kale waxaan ahaa celinayaa dadka soo dabaalaaday barnaamijka oo isu soo abaabaday oo jubi ku bixiyey. waxaa kaloo goobta ka hadlay guddoomiyaha ardayda wax ka barata jaamacadaha ay dowladdu leedahay, sidoo kalena hogaamiya ardayda soomaaliyeed ee gobollada wax ka dhigata cabdinaafic yuusuf daahir, isagoo dadweynihii faraha badnaa ee munaasabadda joogay iyo ardayda tartamaysayba ku booriyey in ay qabyaaladda ka fogaadaan. mar haddii innaga ka soomaali ahaa odayaashay awowayaashay wadadii ay ku socdeen laga soo bilaabay lixdankii ilaa iyo iminka gaadhsiisay 20 sano qurbur ah, weli aan wadadii heeno oo ah inay aaminsanaan mudda qabyaalada, maxay faa'iidadeeda tahay inay la warwareejiyo annagii mar haddaana fika dadeey oo aan weli dabarahnay nidaamkeena? ma helaydin maanta 3 qof oo soomaali oo meel isku imaatay ilaa midkood ama 2 ka mida waa cudur la aaminsan yahay, cudurka ediska wuxuu dhibaato u geystaa ashkhaas, laakiin waxaa ka daran kan oo aan aragnay qowmiyad dal inuu burburiyo oo weli wadadeedii ahayd. kasoko ardaydii guulaysatay ee iyagu abaalmarinta la guddoonsiiyey iyo dadkii ka soo qayb qaatay fulinta barnaamijkan tartanka, waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu siiyey fanaanka weyn al-ustaad axmed naaji sacad oo isagu ka mid ahaa ka soo qayb galayaashii munaasabaddan. sidoo kale halkan waxaanu guddoonsiinaynaa fanaanka caanka ah qaaliga aad gebi ugu taqaaniin ustaad axmed naaji. Jaamcar Kukai, VOA, Sanaa.